afar ruux ayaa ku dhaawacantay faagaar qorxaya siyaasadda isbaheysiga Azimio la Umoja, haatana ku sugan isbitaalka weyn ee Wajeer, walow ay jiraan in dad badan oo ku dhaawacmay halkaasi oo isbitaalka la keenin kadib markii samacadooyin iyo biriya halkaasi surna ay ku soo dhaceen taageerayaashani, balse waxaa nasiib darro ah in ilaa iyo hadda aysan jirin wax soo booqday dadkaasi, ha noqdeena siyaasiinta Wajeer iyo kuwa masiibada ay ka dulacdi oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, Faadumo Geedi oo qabanqaabinaysay xafladda Azimio iyo madaxda kale. Haddaba bukaankani waa aan ku booqanay isbitaalka weyn, ayaa sheegay sida ay wax u gaareen. Shalay waxay u dhacay in dowladda degmada Azimio la Umoja ay isku imaaday garoonka qorxay, aan kasoo tagay xaafadda, noolu soo qaaday gaari, maadaama oo nool dhahay waxaa la soo dhaweynaa madaxweynaha shanadee Raila oo MV iyo kulli gafanaha aan soo dhaweynay. Waxay u dhacday ani iyo dad kale fara badan in oo birtii martii la saaray isbikaalka ay ugu soo dhacday, oo ani iyo qaar badan oo kale ay ku dhacday. Anigaas oo haddana sheekadii martii aan boliisi joojinin ama aan maqashaa maqafa ku dhintay mise qof kuma dhimin la dhihin, oo dhalinyaro oo good samaritanta iska caawisay oo isbitaalka liigayay first aid, oo hadda ka kala baxay spinal cord ka kala baxay, oo wax caawimaad oon ka helin dowladda ay jirin maadaama oo iyada meeshan isku keenkeentay. Haddana wax oo maaragtay ay jirin wax maaragtay saacad ay jirin ama boole hata ay jirin, waxaan u arkaa in maaragtay xaq la isku ciyaaray oo la isdilahayo. Meesha xafadda ka jirta birta hoosteedan taagnaa, ta birtii ugu soo gudoontay birtii markaa jilbaa iga qabatay, haddana dadkii ay ugu soo kor ordeen, lugtii ama ka dhaawacay gaaray, aad ay xanuunaysaa, wax imaado foolay dhaana ma arkin, caawinaad u baahan lahaa. Dhanka kale, odayaasha iyo dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay sida tan. Shalay arrin musiiba inay ka dhacday jiida qorxay, taas oo ah dowladda xilli kambeen in lagu jiro, dowladda ay dadka u baahan tahay oo iyada u yeertay jiidaasi ayada maartay iskugu keentay dadka ay u yeertay, dadka meesha iskugu imaadeena ay ahaayeen dadkii iyada markaas iyada taageelada u ahay oo markaas iyada maartay ama calankeeda wadeen ama maartay beejaradooda iyo gardasooda maartay wadeen. Musiibo badan ay meeshaas dadkaas ay kasoo gaartay, dad reer Wajeer ah maartay ay yihiin, dadkii asaga hortooda dowladda iyada khudbeynaysa ay arintaasi ay ku dhacday oo bir ayaga ay dhiseen hortooda ay kula duntay, dad kor saarnay iyo dad hoos yeeleba ay masiibadaas maartay ay ku habsatay. Haddana nasiib darro ay dowladdii wax dadkii hortooda ay dhibaataas ku dhacday wax dib u soo fiir ayna jirin. Dowladdaas oo maartay ka koobnayd madaxweynihii iyo ilaa maartay dowladdii hoose, haddii ay countiga tahay iyo haddii maartay ay national NBL-ka ay yihiin, wixii meesha taagnay intii wax doonaysa oo shicibka wax maartay ka doonaysa. Shicibkana ma ahan in markii iyada wax laga rabo kaliya maartay la isu keeno, markii dantooda maartay la gaarana maartay la iskaga taga ma ahan, oo dadka ay noqdaan waxaan bilaadin ahayn oo markaas iyada maartay marna loo baahan yahay marna aan loo baahnayn ay noqdaan. Marka waxaan u sheegaynaa maartay bulshada iyo dowladda inteedaba, dad dhaawac ah oo meesha dhibaato ka soo gaartay, hataa dumar maartay uur leh maartay ay ku jiraan ayaa isbitaalka jiif. Ilaa laan kana ma arkayna wax qof ah oo dowladda xageed maartay ka socdo oo dadkaas iyada maartay oo imaadeen oo dhibaatadooda maartay kala qayb qaadanayaan oo saacidii midna ma arkayna. Marka waxaan u sheegaynaa maartay dowladda hadday dadkan u baahan tahay birina ay wax ka rabta, waxay shalay isku yeertana ay tahay inay kula siiyaan, in ay dadka ayaga ka warqabaan oo ay u imaadaan oo ay dhibaatada haysata ay kala qayb qaataan ayaan maartay ka codsanaynaa dowladda. Shalay masiibada ka dhacday maartay qorxay, madaxweynihii Azimio oo reer Wajeer ay soo dhaweynayeen, oo raggii iyo bilcaantii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo culimmadii kulli raggii meesha ku baxay wax ku soo laamay ay jirin, madaxweynihiin dhiseen hoostiisa, taas horta dowladda aan u sheegaa. Midda kale, Wajeer County meesha aan joogno waa Wajeer East, MP-ga Wajeer East Rashiid Qaasim Amiin, ninkaas dadkiisii ay ku soo dhacday heemada oo ay biraha laayeen oo masiibada ku dhacday, wixii shalay nagu soo laami waayey oo dadkaadi maxaa ku dhacay aas u dhihin, taasna waxaan rabnaa maartay MP-gii
وجاستيان كرمنا مدكلا ماشان مارتي سومالي دي وجا كاونتي اورنا تاغنت انت غفنا ربتا انت سنه ربتا انت ام بي ربتا انت وامر ربتا انت كانسل ربتا ورغاس اي دو مركز كله مخا حكومه كدي او نن مانتا نوغ امادي اسبيتالكا او واخ نغا تارتي اما بولين نده هي او جيرين مخازن ربتين اس ددكان او كينتن او نو ديبيسين او سوليدين كوران ربنا ملحوينان كورو رونين او دونينا انكا كورو دونينينا انكا واخ ربنا غفنا نلو سوديسا ام بي نلو سوديسا كانسل نلو سوديسا وامر ربنا نلو سوديسا ور واخ سنوغ امادين ما ان لايسين اس نوغ امادين اما مدخداين اول نينكيس كينتن هداس نغا تاغ اوس بوبي ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان dowlad dadan Thailand markay naga gartay naga dhaqaaqday tafadaala sana dowlad waxaan ku codsanayna magay wax naga rawaan kali xinay noo soo kicin oo dibna la soo doonin oo dad weyn hoolo u naxaan noo imaadaan soo booqdan dibku meshii ay arkaan martida iyo dadka iyada oo isbitaalka joogana si degdeg ah waa in lagu taga haddii lagu tago anaga will communicate up to Nairobi the human rights defenders wa ku jawaan galay ila manen amba yu kaap which is it looks very awkward waa in dadka loo taga waa in loo ogaada xanuunkooda waa in loo ogaada in hata wax bangin hada wax biya hata u geemale maqleysa dadkaas maxay ku dhamaadeen waxay ku dhamaadeen adiga walaalkay in dadka ay ku soo dhaweeyeen bay ku dhamaadeen sama haye marka dadkaas heemada aad u diideys oo la heemada martiyale wixii vote ku siinayeen oo raxdaad istaajinaysa jubad biya aad u hayne dadkaas oo dhibaato ma geysan horta waxaan u tacsiinayaa dadku dibka gaar haddu qof dhinta jir dhintin qof dhinta u jirana alla u naxariisto dadkii dhaawac gaarayna haduu muxuu ka jab hadaa lugaha ka jabtay waxaad ku soo darsamaysa qolada naafada qolada naafadan qolo maanta lagu faano oo la galo ma aha fadlan dadka ku jira ayaa dib ku qaban oo waxa way waa qalab bir baad ku socotay waa hadda hub kalood adiga tabarteed aad hayno waa qofka la noola inta noloshaada ka dhiman aan la noolaatay ku qasbi soo waxaan ka codsanayaa dadka inay horta mas'uul iska noqdaan nafsada adaa iskale dhibka ku soo gaaray adaa mas'uul iska ah waxaan rabaa inaan mas'uul iska noqotaan nolosheena isku xisaabtaan barsadan way iman wayna tagi xasan ayman telefishinka alfa ismaamulka wajer